tani iyo markii ay bilaabatay ololaha doorashada guud ee dalkan Kenya ilaa iyo codeynta ayaa waxay dadka qaxootiga Soomaaliyeed ay ahaayeen taasoo ay aad ugu faraxsanaayeen in ay dhacdo doorasho xalaal ee dalkan Kenya waxayna sidoo kale ay aad u soo dhaweeyeen doorashada madaxtinimo ee dalkan Kenya hase yeeshee dhanka kale mas-uuliyiinta la soo doortay ay ka codsadeen inay waxqabad iyo himilo wanaagsan ay u sameeyaan dadka qaxootiga ah haddaba waran codqaadku warbaahinta la dhaqaaqay bulshada ku dhaqan xaalada qaxootiga xaq dheer ayaa hadalo loo waxa ka mid ah sultan waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka qaxootiga ee degan qaxootiga xagaar dheer iyo dhammaan xariiha qaxootiga dadka ku nool waxay soo dhaweynayaan doorashada sida dimuqraadiga loo doortay oo dad madaxdiisa soo sharaacday ninkii laga helayna waa laga helay ninkii helayna waa helay waxaan annagu leenahay soo dhaweynaynaa mar kastaba wanaagga iyo sharafta waddanka waxa macnaha doorashadan ka soo baxday iyo kuwa ka dambeeyaba ayaa annaga dalinoogu jirta maana daama dalkayagi soo burburay muddo dhowr iyo labaatan sanaan aan dalkan ku dhaqnayn wixii nabadgelyo wanaag iyo sharafka oo dalkan ka soo baxa ayaa annaga danileegu jirta waana ugu mahadinaynaa waxaana leenahay dadka reer kenyaanka ama dadkan soomaali gaaho gobolkan degan waa inay ku dadaalaan nabadgelyadooda iyo macnaha isgarabsigooda iyo iscaqabashadooda waa cabdullaahi maxamed cabdi aad baan ugu faraxsanahay horta haddii macnaha oo nabadgelyo ay ku dhacday oo xasilooniba aan haysano musharaxiinta guuleysta horta aad baan ugaa a b c ay ku dhigeen doorashada aysan qalalaase ka dhicin aad baan ugu hambalaynayaa dalkayna horta lama huraan waa macnaha waddankayna laakiinse waxaan ka filaynaa in macnaha uhuru ilaa waddanka kayna uu ka magacaaga bismillah cali aada cusmaan aad baan usoo dhaweynaa doorashada guud ee kenya ka dhacday horta doorashada waan soo dhaweynaynaa waxaana ka filaynaa dowladda kenya iyo madaxweyneheeda inaan qaxootiga gacan weyn fudan doonaan lagana saari doono qaxootinimada la deegaameyn doono saan ka filayna qaxootigaqaxootigaaaskufilaya dhammaan dowladda kenya oo dhan mas-uuliyiintooda la magacaabo waxaan u baaqaynaa inay nabadgeliyaan magacaygu waa jaamac maxamed aadan oo ku nool xerada qaxootiga xagar dheere wallaahi doorashadii dalkan kenya ka dhacday waxaan u aragnaa inay u dhacday si xaq iyo xalaala oo aanay wax isabamarin iyo mataqaanaa uluwi toono ayna lahayn madaxweynihii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaan la leenahay hambalyo iyo dhammaan dadka la doortay ee kenyaanka sidaasoo kale iyagana xasan cumar xasan kaafi telefishinka caalamiga africa cable t v xeryaha qaxootiga dhadhaab